qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo waliba xubno ku hadlayay afka cuqaasha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa maanta shir jiraayay oo ay ku qabteen gudaha magaalada Caynabo. Waxay si kulul u cambaareeyeen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka qabsoomay gudaha magaalada Burco, kuwaas oo naf waayeen hal qof isla markaasina dhowr qof oo kale ku dhaawacmeen. Xildhibaanadan iyo cuqaashan ka soo jeeda gobolka Saraar waxay dhalinyarada Soomaaliland iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo waliba sidii qof walba oo reer Soomaaliland ugu tafaxaydan lahaa qayb qaadashada dadaalka loogu jiro horumarinta dalka. Raxmaan Raxiin, anigoo ah xildhibaan Burco Sida Cali, ka badsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Halkan waxaan uga dirayaa baaq dhammaan shacabka reer Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya afkayga xildhibaannimo, waxaan leeyahay Soomaaliland waxay ku soo barbaartay, ku kaalin qaaday, doodna ku noqotay nabadgelyo iyo kala dambeyn. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland inay joojiyaan rabshadaha kala baxaan, wixii aan dani ugu jirin xusuustaana wixii ay soo mareen dadka reer Soomaaliland ee ahaa barakac iyo dhib iyo dhaxan iyo dil iyo dhacba. Maanta waa ay marayaan meel heerkii dowladnimo inay ka waatoomaan rabshadaha. Dhalinyaradana waxaan leeyahay reer Soomaaliland, gobollada Soomaaliland ku nool, waxaan leeyahay waa inaan noqotaan kuwii dadka dhisi lahaa ee wax u baran lahaa ee mustaqbalka hogaaminta dambe u diyaar garoobi lahaa, ee ha noqonina kuwii loo adeegsan lahaa burburinta iyo baabi'inta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waliba gaar ahaan dhalinyarada reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan wax kasta oo aan dani ugu jirin, oo ay noqdaan kuwii dalka ka qayb qaaday horumarkiisa dhisidiisa. Waayo Burco waxa weeyaan caasimadii labaad dalka, waa caasimadii ugu aasaasay Soomaaliland. Yaa noqon meeshii laga dumin lahaa, yaa noqon aad iyo aad iyo aad bay ahayd wax laga noqon, wax loo baahan yahayna maaha. Marka waxaan ku u farayaa dhammaan gobollada Soomaaliland dhalinyarada joogta in aanay isku dayin rabshad iyo waxina burburinaya iyo wax halka aynu maanta marayno hoos inooga celiya, in aanay isku dayin baan ayaan kula dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada gobollada Soomaaliland joogta. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaynu taagan nabadgelyaynu haysanaa, dowladnimaynu haysanaa, kala dambeyn baynu leenahay. Wax kasta maanta waxa weeye Ilaahay mahadiibaynu joognaa. Waxaan leeyahay, waan kula talin lahaa dadka abaabula hadii jir rabshade abaabule, kuwa ka dambeeya soo abaabula iyo kuwa ku kaca intaba. Waxaan leeyahay iska laaraa shaydaanka yaan loo geysanin. Ifkana waa lagu xisaabtamayaa, aakhirana waa lagu xisaabtamayaa. Ifka waa lagu xisaabtamayaa, xukuumad baynu leenahay. Xukuumad ayaa inoo dhisan oo aynu leenahay, waa lagu xisaabtamayaa ifka. Oo qof kastaa wixii waxyeelo dalka u geysto cid kaga hari mayso, aakhirana waa lagu xisaabtamayaa tii weynaydii Ilaahay baa taalla. Marka waxaan ku talin lahaa in laga dambeeyo dhalinyaradu weliba ay ka dambeyso, waa lagu guurin dadkuna isku guuraa, inaan lagu guurin dhalinyarada dalka, inaan lagu guurin oo aanay dad ku guurin yaan ku talin lahaa. Waxaana laga xumaadana weyd, waanaanu ka xumaanay haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saraar. Baaqan maanta ka soo baxay xubnahan isugu jira cuqaasha iyo xildhibaanada ayaa waxa uu qayb ka yahay baaqyada kala duwan ee lagu cambaareynayo banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka qabsoomay gudaha magaalada Burco. Shaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Caynabo.